shirkaas wuxuu daaranaa oo lagaga hadlayay hanaanka lacag bixinta. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo bishii Agoosto daaha ka qaaday hab maaliyadeedka loo yaqaano National Payment System, taasi oo horseed u noqon karta in bangiyada dalka ay iskula jaanqaadaan nidaamka jeegaga lacagaha si macaamiisha lacagaha qaab mideysan ay ku dhigan karaan kagana qaadan karaan bangiyada ka dhisan dalka. Waxaana maanta guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo ay kaga shirayeen dardargelinta lacagaha mideysan ee bangiyada dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankan uu ka mid yahay kulamada joogtada ah ee madaxda bangiyada dhexe iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay kaga hadlaan dardargelinta howlaha muhiimka ah ee loo hayo bulshada. Shir aada u muhiim ah oo Bangiga Dhexe u qabtay dhammaan madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay bangiyada ganacsiga. Shirkaas wuxuu daaranaa oo lagaga hadlayay hanaanka lacag bixinta oo dhowaan sidaad ogtihiin dalka laga hirgeliyey hanaan isku xidheeya dhammaan bangiyada dalka qaybtiisii hore runtii si fiican loogu guuleystay. Hanaankaas waxa uu suuragelinayaa macaamiisha bangiyada isticmaala oo dhan inay si fudud u heli karaan adeega ay uga baahan yihiin bangigooda. Maadaama dhammaan bangiyadu isku xidhan yihiin, waxa u fududaanaysa inay meesha ay doonaan ganacsatada iyo macaamiisha kale bangiyada ku xidhani ay lacag u diran karaan kana heli karaan dalka oo dhan iyagoo isticmaalaya bangigooda ama bangigii ay doonaan. Taas oo qaybtii hore sidaa ogtihiin bishii August la hirgeliyey muddo shan bilood ay imika shaqaynaysay si wanaagsanna runtii u hirgashay. Waxaan ku dari doonaa qaybihii dambe oo iyadana imika aanu maanta halkan u fadhinay oo ay ka mid tahay in lagu soo kordhiyo adeegyo kale oo fududayn doona in ay macaamiisha bangiyadu helaan wax kasta oo ay bangigooda uga baahan yihiin. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.